sidawarkani mar kale muqdisho nooga soo diray cabdullaahi maxamed sheekh doorna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee w h o ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali keere ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigan ka socda hay-adda caafimaadka adduunka w h o oo socdaal shaqo ku yimid magaalada muqdisho agaasimaha caafimaadka loo dhan yahay doktar badre salaama iyo wakiilka hay-adda caafimaadka adduunka ee soomaaliya doktar mamnuun rahmaan maalik ayaa hogaaminayay wafdigani. ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyay soo dhoweynta u sameeyey, sidoo kalena dowladda ku ammaanay dadaalada ay ugu jirto in dadka soomaaliyeed oo dhan ay helaan caafimaad loo dhan yahay. markuu kulanka soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka marwa fawsiya abikar nuur, waxayna ka warbixisay kulanka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigani. maanta waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ku soo booqday wafdi weyn oo ka socda hay-adda w h o, fadhigeeda yahay Geneva, iyo qaybteeda gobolka bariga dhexe oo Soomaaliya ka tirsan tahay. wafdiga wuxuu isugu jiray khubaraa badan oo siyaasadda ka shaqeeya caafimaadka. wuxuu daba socday booqashada wafdiga ballaaran ee qorshe oo ku yimid regional directorka xukuma emro w h o Soomaaliya ay ka mid tahay Qaahir fadhigooda yahay, oo Sebtembar bishii hore soo siyaartay Soomaaliya. Soomaaliya waxay 2019 bishii Sebtembar 16-keeda daahfurtay qorshaha loo dhan yahay ee caafimaad. qorshahaasi wuxuu leeyahay qof walba oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay caafimaad asaasi ah inuu helo. waa xuquuq aadami ah qofka muwaadinka uu leeyahay. sidaad la socotaan, caafimaadka dalka waxaa maalgeliya intiisa badan deeqbixiyayaal ku taageera Soomaaliya inay siinaan macaawino. waxaa ka shaqeeya hay-ado badan oo UN-ta iyo hay-ado kale oo caalami ah isugu jira iyo NGO-yaal fara badan. package-ka loo design gareeya uu ku fadhiya caafimaadka ee la yiraahdo Essential Package of Health Services waa package loogu talagalay in qofka Soomaaliga uu helo. sidaas oy tahay waddanka intiisa badan macaawinada la bixiyay daraaddeed waddanka intiisa badan ma kaabilayso ilaa iyo 45% waxa waaye ma dabooli karto dowladda ama dhaqaalaha lagu bixiya Soomaaliya ma daboosho caafimaadka. qorshahan Soomaaliya waxaa kala shaqeeyay hay-adda caalamiga ee adduunka w h o. waxaa maalgelisay oo kala shaqaynaysay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka w h o iyo dowladda Japan. booqashadii kadib regional directorka uu ku yimid markii la daah furaayay qorshahan loo dhan yahay ee caafimaad ee afka qalaad lagu magacaabo universal health coverage, wuxuu soo diray agaasimihii emro guddigan heerka sare oo loogu talagalay inay dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedka ay ka shaqeyso sidii loo hirgelin lahaa qorshahan. Soomaaliya ilaa iyo waqti waxaa la diyaarinayay qorshooyin iyo siyaasado caafimaadka meelo badan taabanaya, laakiin waxaan ka codsannay inay nala fariistaan oo aan raadino sida ugu fudud loogu fulin kara qorshahan iyo sidii loogu raadin lahaa qorshahan wixii lagu fulin lahaa. Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon, Raadiyo Tusmay, Telefishinka CNA, Muqdisho.